جر بان عاد ياد وقوم هذا علينا يا شقة وين يا كابتن وقبل كيسف عنو شقيين وحن وشي ان انا ومساكين او كو قنعسنا سوق بكارا ما انت شلي ما انت ما شاء الله حبت حبت جود حبت حبت كان حتى ان انا سي اركنا مرمنا انا لا سي دمه لكن ما شاء الله شلاي هيد مركي مامولك قبل كبنادر او غورع ودريت كو سميهي كونتن نيف او لا هلك بقولي وح كبدن اي خيران يهين دد كلمه لودان ايا دور مر مامولك قبل كبنادر وحا او ديري دغنينا ايغو ماركاسي لو اركاي ان ايسن وحبا كسو قادين balse maamulka gobolka banaadir ayaa go'aansaday in loodaasi uu gowraco iyagoona markaasii loo qaybiyay dadka masaakiinta ah ee ku nool deegaanka Garasbaaley bulshada qaybadeeda kala duwan ayaa siyaabo kala duwan u arkay qaar ayaa qaba in arrinkan ay tahay xaaraan isla markaana looda xuquuqdeeda lagu xadgudbay dadka qaarna waa ay ku faraxsan yihiin shaqada ay qabteen maamulka gobolka banaadir tifiga dalsan ayaa u kuur galay goobaha ay fariisan jirto loodu ay ka mid yihiin suuqa weyn ee bakaaraha iyo suuqan hadda aan taaganahay oo ah suuqa Laberia suuqan hadda aan taaganahay oo ah Laberia ayaa waxa indheheenu qabanayeen in gabi ahaanba aysan joogin loodi halka suuqa weyn ee bakaaraha lagu arkayay 1 iyo 3 maamoyinka qudarleyda ee ku sugan suuqa bakaaraha ayaa aad ugu mahadceliyay gobolka Banaadir iyagoona sheegay in maanta iyo shalay uu farqi weyn u dhaxeeyay arrinkaasi isla markaana ay ka raysteen weyn ee kabtaan oo gobolka si fiican uga shaqeeyeen waxaan u sheegaynaa anagoo masaakiin oo ku ganacsana suuqa bakaara looda 24 saacadood inay nacunayso iyagoo nacunayso xoolaha iyaga tuugadu xadayso intaasi waa noo dheertay waxaa noo dheer dayax xumadana lagu haayo oo dadka xoolaha leh in xoolaha jawiga maalintii hore iyo maantana jawi weyn oo istaraax ayaanu dareemaynaa waanan u mahadcelinaa shalay allaba waa in nalaga qabtaa xoolaha sidii caali goofkii cawskana loogu soo daysanayo oy cishan waayeen waa in laga qabtaa reerahoogii dadkooga iyagoona dhex joogaan inagu kor ilaashanayaan waa in laga qabtaa waanaanu idiin mahadcelinaynaa shaqada weyn ay banaadir qabatay 800 hooyooyinka suuqa bakaaraha ku ganacsada qaybta hodan 900 waa u mahadcelinaysaa 900 kolley hadda maanta iyo shalay waa farqiba u dhexeeya hadda maanta saameynta looda aad bay u yartaa hadda meesha bakaar dhexda waxaan ku aragnaa 1.2 wiil bis aan ku aragnaa intii faraha badneed aad bay uga yartay aad iyo aad 900 hadda waa laga raystay shaqadaas abaal weyn baan uga haynaa abaal weyn baan uga haynaa aad iyo aad bay u mahadsantahay dowladda garabkeeda Allah galo maanta iyo shalay maanta ma sha Allah xabad xabad aad jood xabad xabad kaan xataa inaan si aragno marabnay ana laga sii dhameey laakiin ma sha Allah dabarka xataa naayinay ganaayaan waa nagu soo xoorayaan waa meeq qof gabar hadda masaakiin agoon la ah lugtay ka kala jibisay $150 deen ay soo qaatay isku daaweysay nafti ilaahay noo keentay laakiin hadda alxamdulillaah shalay maanta xoogaa waa koroon xabad xabadii joogaan waxaan iga baryaynaa dowladda hadda tiin inaan wada dhameysiin maryan ladana xuseen warbaahinta dalsan muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta